qoraalkan aad ka u kooban oo uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya duraan axmed faarax ayaa waxa uu sheegay inuu caddaynayo cabasho uu ka yahay kursiga tirsigiisu yahay hob 166 taas oo uu tilmaamay in si baalmarsan habraacyada doorashada loo maamulayo wasiirka ayaa qoraalkan ku caddeeyay in xubnaha xulaya ergada iyo kuwa soo xulayaba aysan ahayn kuwa haysta matalaad bulsho islamarkaana aan wax dowraho saxa la siinin nabadoonnada kursigu ka dhexeeya sida uu tilmaamay kursigan oo ka mid a kuraasta saameynta badan ee deegaan doorashadu taala magaalada garoway ayaa waxaa iminka ku fadhiya wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda soomaaliya xildhibaan sidiiq xirsi warfaa waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada maamulkaasi doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ee hore uga qabsoomay magaalada muqdisho waxaa ka jirtay cabasho xoogan taasoo keentay in shir ay yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaran ay kaga wada hadlaan arrintan balse sida muuqata cabashadan uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya ayaa imaanaysa tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii 9kii January ay ku heshiiyeen xubnaha golaha wadatashiga qaranku wasiir duraan axmed faarax ayaa waxa uu caddeeyey in wakhti badan uu ku bixiyey ka shaqaynta in doorashada kursigan waddo saxa loo maro balse waxa uu tilmaamay in ugu dambeyntii uu ku guuldaraystay islamarkaana ay jiraan xubno aan doonahaynin in waddada saxda ah loo maro doorashada kursigan sida uu hadalka u dhigay wasiirka ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in faragelin deg dega lagu sameeyo cabashada jirta sida uu tilmaamay maadaama ay muhiim tahay in wax la wada xaliyo haddii taasi ay dhici weydana waxa uu sheegay inuu xumaanayo xaalka doorashooyinka ah ee soomaaliya guud ahaan dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk soomaaliya ayaa iminka ku howlan oofinta ballanqaadkii lagu heshiiyey ahaa ee muddo 5-4 cisho gudahooda lagu soo ileeyo guud ahaan doorashada mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya waxaana durtaba socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xidhiidha hawshani idaarus maagne wararka laantaabka soomaaliga ah ee CBA TV magaalada muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.